haddaad adigu iyo anigo aan hayso afurkaan haysto afurka waxaa jira dadyo u badan oo aan afurka helin. Waa dareenka keliya nagu kiciyey ka dhallinyaro ahaan inaannu ka qayb qaadno barnaamijka afuri walaalka ee gibili dhexdiisa ka socda. Cadceeddu waa hanfi kulul, saacaddu waa 2:00 duhurnimo, balse kulaylka cadceedda waxaa kale weyn oo ay ku ilaawayaan hawsha ay wadaan oo ay u arkaan inay kor u qaadiso miisaanka xasanaadka iyaga iyo kuwa barnaamijka maalgeliyey. Dhallinyaradan oo wiilal iyo gabdho isugu jira ayaa ku hawlan diyaarinta aftur dhammaystiran oo la siinayo dadka aan afturka haysan ee ku nool magaalada Gabiley. Dhallinyaradani waxay diyaarinayaan afturka in ka badan 170 qof. Waxay hawshan soo wadeen maalmihii aynu ka soo gudubnay ee bisha Ramadaan. Waxay rajaynayaan inay halkaasi ka sii wadaan ilaa bisha Ramadaan ay dhammaanayso. Farxad ka weyni ma jirto in qof Sooman oo aan meelna ku sheegin cunto uu ku afturo inuu maalin kasta helo cunto la soo diyaariyey oo ku afturo. Xitaa qaar guryaha ayaa loogu geynayaa. Dhallinyaradan oo is abaabulay waxay markii ugu horreysay ku bilaabeen barnaamijka nala afturi walaalkaaga tabaalaysan ee aan afturka haysan si tabrucaada, iyagoo isticmaalaya jeebabkooda iyo dhaqaale iska ururiyeen. Wadooyinka magaalada Gabiley iyo xaafadaha dadka danyarta ay degan yihiin ayay bulshada ugu qaybinayaan aftur la soo diyaariyey oo dhammaystiran, kaasi oo ka kooban sharaab, biyo, timir, qureec, keeg, sambuuse, kuwaasi oo isku noqonaya cunto dhammaystiran. Waxay sidoo kale u bandhigeen bulshada kala duwan inay dhankooda ka qayb qaataan barnaamijkan. Waxaa ka soo jawaabay baaqyadaasi ay direen qaar ka mid a bulshada oo ay qaarkood qurbaha joogaan, kuwaasi oo soo diray dhaqaalaha lagu afturiyo bulshada danyarta ah ee aan meelna ku sheegin adeeg ay ku afturaan. Walaal ka qayb qaaday barnaamijkan oo lagu magac daray fadlan nala afturi walaalkaaga aan haysan wax ku afturo, haddiiba adigu aad meel ku og tahay afturkaaga oo dhammaystiran, ogow inay jiraan qaar aan meelna ku sheegin waxay ku afturaan. Waa sababta loo aasaasay barnaamijkan nala afturi walaalkaaga aan afturka haysan. Haddaba isku day daawade inaad adigu si iskaaya u afturiso 1 qof, 5 qof, 10 qof, 50 qof, 100 qof, ilaa 200 qof. Markaa markii ugu horreysay bilaabanay barnaamijkan, waxaanu aan ka bilownay jeebkayga si dadka muxsiniinta ee wanaagga jecel ay naagu daydaan. Waxaanu afurnay maalinta ugu horreysay 100 qof oo dhallinyarta Gabiley Tobacco Charity ku bahoobay ay jeebkayga kaga bixiyeen. Wixii intaa ka dambeeyey waxaana lagala qayb qaatay muxsiniinta jecel wanaagga bisha Ramadaan dal iyo gudaba jooga. Waxaa hormuud u ah maayarka degmada Gabiley oo ah 11 cisho isagoo mas-uuliyadeeda qaaday dadka afurinteeda iyo qurba joog dalka iyo gudihiisaba jooga inaanu afurno 170 qof. waxaa kale oo xagan xusid mudan inuu wasiir axmed muumin saad uu isna nagala qayb qaatay maalin afurinteed. waxaa hadda ina soo gaadhay iyadna deeq ay nooga timid Khadra walaashin Khadra oo iyadna maalin afurkeed noogu soo deeqday maanta. marka aanu afurka qaybeyno waxaanu gaadhsiinaa afurka dadka magaalada toogsanaya ama dawarsanaya, ha ahaado nin xanuunsanaya, nin fiqiira awooddiisii ay hoos tahay ahaado, nin musaafir ahaado. waxaan kalena afurka gaadhsiinaa anagoo albaabada ku qaraacayna dadyooga xishoodka dirtood la aamusay faqiirnimada haysa. dadkaasaan albaabada ku qaraacna oo aanu afurka u geynaa oanu kaga farxinaa bisha Ramadaan. magacaygu waa Mulkheyr Ciise Daahir, waxaan ahay gudoomiyaha ururka Taakulo Challenge. waxaanan joognaa gobolka Gabiley, waxaana dhallinyaro iskood isku xilqaantay. waxaanan wadnaa barnaamijka la yidhaaha afuri walaalkaagana afurka haysan. waxaanan u baahanahay cid kasta oo ka qayb qaadanaysa barnaamijka. barnaamijkaasoo daaran haddaan ahay dhallinyaradii gobolka Gabiley inaanan intaa ku joojin doonin ee aanu sii wadi doono oo aanu u bedeli doono siyaabo kale si aanu ku caawino dadkeena baahan ee danyarta ah ee iminkaba magaalada ku sugan. ilaahay waa ilaahay, umbaan baahan baahda waa ilaahay. waxaanan u mahadnaqanaa qof kasta oo bilaa aadana oo gacan ka geystay barnaamijka, walaalaha Ingiriiska jooga, walaalaha Holland jooga, walaalaha Sacuudiga jooga, iyo wasiirada wasiirka beeraha iyo horumarinta maayarka magaalada Gabiley. barnaamijkan markaa waa barnaamij aanu fikir ahaan keenay dhallinyarada gobolka Gabiley. markaa waa barnaamij ah afur walaalkaagana afurka haysan, afurkaasoo ah afur dhammaystiran oo aan waxba ka dhinayn. waanu sii wadi doonaa insha allah, kaasoo nagu bedeli doono walaalaha muxsiniinta ee la soo baxaan iyo wixii kale gobolka ka helnaba aanu ku siin doono walaalaha baahan ee danyarta. ka fikir ahaan kamana daali doono, kamana caajisi doono, ilaahay baa mahadlan leh. waxaan leenahay dadkaasi inay wax lacagta haysta ama inay la soo baxaan sadaqada ay dadkooga u bixinayaan waalidkood ama qof ka xanuunsanaya, sadaqadu meelo badan ayaa ay wax ka qaban kartaa. marka waa in aad bishan ka faa'iidaysataan ood gacan furnaataan. weliba si saa'ida Nabiga Cali salaatu wasalaam isagoo gacan furnaaba markiisa hore ayaa bishan saa'id weliba usii gacan furnaa uu dadka caawin jiray oo sadaqada la bixi jiray. waxaan leenahay markaa dadka in ay kasoo qayb qaataan barnaamijka. bishu weli may dhammaan,
خيرك وينو فرني هاي إن إلى هاي أنت كسوق قبل قاعدة تينا مسان كحسنات هوس عرو أنت دمنا يعني كسوق قبل قاعدة نستوعب رخصة بدل إن شاء الله وتشافر عيوني ردي تلفيشن كسان مقالة قبلي